dadba waxay caadeysteen inay been ka mushtaraan ay caadeysteen been kaliya inay ka mushtaraan social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo maanta marka xumaan iyo wanaag lasoo dhigana qofku xumaanta uu fiirsanayaa markaad qur-aan aragto iyo markaad hees aragto waxaa suuragal ah inuu qofku hees shito oo qur-aankiisa uu ka gudbo baa suuragal ah waxaa laga yaabaa fool xumaha dabarka inuu fiirsado foolka wanaagsan inuusan fiirsan maanmadhow waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadkii la dhisay biyaa qaaday warroobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiis ee culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay alxamdu lilaahi hal qof ilaahay hadda noogama dhiman meesha roobabka caadiga ee dadka nooga dhammaa jireen hal waddo oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto waa ku daa horaa laga daldalo haayaa alxamdu lilaah jidadka aan dhisnay oo aan furno xadhigga madaxweynaha ka jiro ra-iisul wasaaraha ka jiroon anugu aan ka jirnana waa via liberia waa taleex waa meesha waxay aaday valariza waa meesha la dhan jiray cabdicasiis afartii waddo xadhigga laga jarana sidooday ubad qabaan wax gaara ma jiraan igaaraa inta u taga meel biyo ka dayeen oo xoogaa jajabto unta tago unta soo sawiro ou leeya waa ka waa ka ilaahayna muxuu leeyahay fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur waa qowla zuur waxaa lalama dhigay sanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowla zuurka isku midu waa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa alaa unabbiukum oo mutafaqu calayha biakbari alkabaa'ir dembiyada midka ugu weyn ma idiin sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qulnaa waxaan idhahnaa saxaabtii bala yaa rasuulallah noo sheeg markaasuu yiray alishraaku billaah ilaahay oo cibaadadiis cid kale lala wadaajiyaa iyo xuquuq lwaalidayn iyo caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa waa waxaa layihay waa jiifay waa soo fadhiistay markaasuu yiray alaa wa shahaadatu zuur alaa wa qowlu zuura buri shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ayaa ka dimbi ayaa dembiyada waaweynkan ugu daran waa kaasaa buri maxaa yeelay inta lagu fasahaadinayo beentaas inta loo sheego wax ku binayhaysaa waxay odhan ka badan marka kuwa shahaadadu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo toban jeeraan sheeg hadalkooda lagu dhigmayn annaga ayagaan ilaahay la xisaabtamaya waxay wax ku barteen bakhtiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu sii barteen imtixaankana haystay ka mid tah waxaan rabnaa marka haddii ilaahay yidhaahdo inaan uga gudubno sida laga dhawaajiyey inaan qur-aankii noolayno maxamed saacale hadday ka dhawaajinaya aniga barigii hore waxa waaye hal qiraan wax ku baran jirnay oo looxa ku dhigan jirnay hadda laakiin hadday wuxuu bataan waxaa laga yaabaa in lagu jahawareero oo qofku is yidhaahdo berigan masar tiga wadaadna dushiya ayaan qur-aanka u toosi maaga inuu inuu gofaan u qabaa ilan waxaa waaye waxay ku barograabsan qiraadii halkaan aan ku bartee ilaa qiraan kale lagu dushiyo waayaa markaasaa isku dayana u toosiyo kadib waa markuu salaada uu ka baxay wuxuu yidhi wadaadkii toosinaya aawa markaasuu soo fishaandhahay markaasuu yidhi qiraada saasay helow waa maasantaa dha kadib waxaan go-aansaday inaan codno qur-aanka ahayd hadday salaadan dushaayeen inaanu qof u toosin waxaan waxaa isira toban ka qiraa qiraa kamid u akhri waayaa marka qiraa'adka badan waa fiican yihiin laakiin haddana waxaan ka baqaa in lagu jahawareero marka ha la dadaalo calaa kulli xaal waa mahadsantihiin duurkaa la adimo la aqimay inaan waqti badan idinka qaadna ma rabno waa mahadsantihiin waxaana diyaar u nahay haddii ilaa yidhaahdo inta aan nool nahay oo aan joognaba waxa aan ku kordhi karno inaan ku kordhinno ditoorkuna waa ku mahadsan yahay juhdiga iyo dadaalka uu ku bixiyey waxaan leenahay halkaas kasii ambaqaad xooggayna qur-aanka aan suu geynaynaa culimmadii qur-aanka intay nooli sheekh shariif iyo intay joogaan akhyaarta intay joogaan oo qur-aanka caanka ku aheeday waxaan qabaa in laga faa'iidaysto iyo culimmada la midka ah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu